qaar kamid ah nabadoonnada iyo waxgarad kamid kamida bilaha Soomaaliyeed ayaa iska fogeeyay eedeyn ay u jeediyeen reer Cabdi Tuuxu Qorsheel oo ku eedeeyay in shahaado suur ay u sameeyeen dhul ay ku leeyihiin degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Nabadoon Cali Yuusuf Daamey Cali Dhuux, nabadoonka guud ee beesha Xuseen Cudweyne, nabadoon Cusmaan Nuur Gacmey, nabadoonka beesha Dhilaay iyo adeer Iidle Maxamuud Cali oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa been abuur ku tilmaamay in shahaado suur ay u sameeyeen dhul ay leeyihiin reer Cabdi Tuuxu Qorsheel oo ku yaala degmada Dayniile. Waxa ay xuseen in eeda loo jeediyay ay tahay mid waxba kama jiraan ah, loona baahan yahay haddii reerkaasi dhul uu ka maqan yahay in ay ka dacwoodaan maxkamadaha, laakiin aysan ku xadgudbin odayaasha dhaqanka. Shalay markay taariikhda bisha 12 ahayd, war ka baxay raadiyaha warbaahinta Shabeelle oo sii daayeen in la yidhaaho Abbaas Cabdi Tuuxu iyo gabar walaashi dheela la yidhaaho, warkaas ay ugu been abuurteen oo ay ugu sheegeen anii odayaal kaleeto shahaado suur yaan u soo fariistay si aan u beeniyo warka ay sheegeen oo been abuurka ah, oo aad ku qadarnay nin mas-uula ama dad mas-uula ama nin uu ku sheegay adeerkay Iid Maxamuud Cali oo haddana gurigiisa uu joogo oo wuxuu ku sheegay shahaado suur. Marka waxay caddaynaysaa inuu iska warqabin qofkaas warkaas ku hadlay. Saa darteeda waxaan ummadda u sheegaa been abuurka ay wadaan wax ka jira ma leh, waa war been abuura ay dadka inay sumcadooda ku dhumiyaan ay rabaan. Laakiin dadkan dad mas-uula oo la yaqaan waa xamar joogeen, ayaga naftooda xataa aysan mas-uul ka ahayn. Dadka ay caynayna waxay mas-uul ka yihiin intaasoo cid oo jiliba. Aniga waxaan ahay Duqa Muuse Dhilaay aan ahay. Waxaan marka warkaas ka leeyahay qofka xishoonaya oo Ilaahay ka baqaya, ninka hadda warkaa sheegay ama gabadha warkaa sheegtay weligay ima arag, anna ma arkin, ima yaqaanaan, magac unbay maqleen. Aniga meel ay wax ku dacweynayaan ma tegin, maxkamad iska daaya saldhig xitaa ay wax ku dacweynayaan dadkaasi ma tegin. Waxa ay warkaas u yiraahdeen waa war lala yaabay, inay ku dhiiradaan qof weyn oo mas-uul ah oo oday ah oo ummad badan wax u dhiibatay oo ayaga naftooda oday ka ah, inay waxaas kula dhiiradaan iyagoon weligoodna ii imaan aanan arag waa la yaab. Waxaan leeyahay marka iimaanka Allah idin geliyo, waxyaabaha qaarkood in aad ka fiirsatiina idin roon, waxa adduunyadana idin ka dhaqaajinaya, aakhiranada idin ka dhaqaajinaya inaad ku degdegtiin ma ahan. Meesha dhulku ku yaal aad nagu eedeynaysiin ma arag, ma aqaan, adinka idin ma aqaan. Waxaan rabaa waxaa jira maxkamad loo dacwoodo, sharciga uu aada, haddii dhul inka maqayaa sharciga ku doonta in aad dad caysiin ku heli maysiin, dhul ku heli maysiin aad dadka caysiin. Wax Allahna waxaan ka ogaana aniga male, dhulkaasna anoo yaran ka soo tegay. Ninka ayaga dhalanay xamar waa iyo soo horreeya Cabdi Tuuxu, ayagaas hadnaan meel la yidhaah wan la weynay ku dhasheen, waana ilmo aan adeer u ahay. Wax Allahna waxaan ka ogahay aniga male, raalli ha ahaadaano idaacaddan waa mahadsan tahay. حسن كافي حجي محمد شبل تي في مقدشو.